ko hormood baad mooto wax qabadkaagiyo tayada tusaale ka qaadano waxaad tartaybaan ognahay adiguno tartaan ognahay taliyaha guud ilaalada jamhuuriga jamhuuriyadda jabuuti kolonel maxamed jaamac cabdicaali ayaa maanta si heer sare ugu soo dhaweeyey xarunta xerada cumar calin ilaalada jamhuuriga jamhuuriyadda jabuuti taliyaha cusub ee saldhigga maraykanka ee jabuuti ee lamuliye jaami shawli waxaana uu helinayay taliyahaasi u qaybsanaha militariga ee safaaradda maraykanka ee jabuuti kabiteen difiso kogai joston soo dhaweyn heer sare ah ayaa lagu sameeyey xaruntaasi oo ay ka qaadatay salaa sharaf qaybo ka mid a ciidanka ilaalada jamhuuriga jamhuuriyadda jabuuti booqashada jaami shawli taliyaha cusub ee saldhigga lamuliye ee jabuuti ee maraykanka waxay qayb ka tahay xidhiirka cusub ee militariga jamhuuriyadda jabuuti gaar ahaan ilaalada jamhuuriga hogaamiyo kolonel maxamed jaamac cabdicaali kadib soo dhaweyn diiran waxaa kolonel maxamed jaamac cabdicaali uu kula qaatay kulan heer sare ah jenaraal jaami shawli xerada cumar calin gaar ahaan xafiiska kolonel maxamed jaamac cabdicaali taliyaha ilaalada jamhuuriga jamhuuriyadda jabuuti waa halkaas uu rajeeyey ugu horeyn soo dhaweyn wanaagsan jamhuuriyadda jabuuti oo ah arliga kulanka iyo waxdhaafsiga geestiisa taliyaha ilaalada jamhuuriga jamhuuriyadda jabuuti waxa uu hoosta ka xariiqay heerka wanaagsan ee iskaashiga jabuuti iyo maraykanka gaar ahaan dhinaca arrimaha militariga waxaana uu hoosta ka xariiqay inuu diyaar u yahay sii xoojinta iskaashiga ka dhexeeya jabuuti iyo maraykanka taliyaha cusub ee saldhigga lamuliye ee maraykanka jabuuti jaami shawli waxa ay sheegtay inay si heer sara ugu farxday soo dhaweynta diiran ee lagu sameeyey xerada cumar calin iyo maamuuska u muujiyey kolonel maxamed jaamac cabdicaali waxay taasi ku dartay inay xoojin doonto iskaashiga militariga ee ciidanka jabuuti iyo maraykanka kadib kulankaasi oo ku dhacay jawi wanaagsan kolonel maxamed jaamac cabdicaali taliyaha ilaalada jamhuuriga jamhuuriyadda jabuuti iyo taliyaha cusub ee saldhigga lamuliye ee maraykanka jenaraal jaami shawli waxay wada qaateen sawir wada dhahaaneed iyadoo halkaasi guddoonsiiyey hay-ado kala duwan taliyaha ilaalada jamhuuriga jamhuuriyadda jabuuti qaybaha kala duwan ee wafdigaasi horkacayso taliyaha cusub ee saldhigga lamuliye ee maraykanka ee jabuuti ayaan ayaan kugu talagalnee ismadani ku soo dhawow